مدحينا كحجين كبنت لان انجينير عبد الحكيم حاج عمر عامي يا مات مجال ذا بوساسي حرونتا قبل كبر يقوق يبقى المناسبة دي كوقل انجمينيين دفعة دي شني تمنا دي كقل انجبس جامعة دا بريق افريكا حرونتا دا مجال ذا بوساسو مناسبة دا سيو لقو قبتي حرونتا جامعة دا بريق افريكا مجال ذا بوساسو حسدو كلا كقيب قل مسؤولين كلا دوان وكاتر سن دولة دا بنت لان يسدو كلا قيبها كلا دوان عبل شذا كودا قل مجال ذا بوساسو وريا يجي يوسف محمود ايا ورا مور تاسكو سابسن بوساسو نوغو دياري dufcadan oo heer tiishan iyo tobanaad ee ka baxday jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa maanta ka qalin jabiyay 8 kulliyadood oo ka mid ah ardayda jaamacadda Bariga Afrika waxa kala qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland wasiirro xilbanaano taliska guud ee booliska Puntland maamulka gobolka Bari maamulka degmada Boosaaso mas'uuliyiinta jaamacadda Bariga Afrika ardayda waalidiin culimada iyo waliba ganacsatada Aadan Sheikh Doon gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika ayaa faahfaahiyay xafladan ay ka qalin jabinayaan 8 kulliyadood ee ka baxday jaamacadda Bariga Afrika kulan farxadeedkan kulankan oo ah kulan aynu ku sharfayno ku qadarinayno aan ugu bogaadinayno 437 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Bariga Afrika sanadkan waxbarasho ee 2014-2015 ama 2016-2017 hijriga ah wuxuu ahaa sanad guul intaas jaamacad soo martay oo dhaami waxa sanado guuleed laakiin sakan waa guul ka weyn sababtoo ah waa markii ugu horeysay sanadkani oo jaamacadda Bariga Afrika furuucdeeda oo dhaami wada qalin jabiyaan Dr. Abshir Ali Abdi iyo waliba professor Xareed oo ku hadlayay kulliyadaha jaamacadda Bariga Afrika ayaa halkaas ka sheekeyay waxyaabaha kulliyadooda qoseya aanu anigu ku hadlayay magacaas kulliyadaas oo ah dhiga kulliyada caafimaadka waxaanu bilownay gidaarka waxaanu qorsheeyay waahaa in kulliyadaha kalena sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa ay 20 mitir baa noqoto ay ku darsadaan runtii dufcada labaad oo baa wax ku darsato midisina waxa moodaa gidaarka ay loo daayay kulliyada caafimaadka waxaan ku boorinayaa in dhamaan laga soo wada qayb galo halka waxa idinka muuqda ay sameeyeen ardadaanu waxa weeye sida horta hore gurigaaga ama meel kasta oo joogto waxa kugu muhiimsan oo aad sameynayso waxay sameeyeen dhowr nooc oo saabuun ah ayay waxay ku sameeyeen ayaga ama gurigooda ama laababka dhexdooda ayay ku sameeyeen saabuuntaana waa saabuun la isticmaalo injineer Cabdullaahi oo ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysay ayaa maamulka Puntland ugu baaqay in tiradan oo arday ah oo ka baxday maanta jaamacadda Bariga Afrika shaqaabuur loo sameeyo dadka dhalinyarada ay ku qulqulaya in Ingiriiska dibadaha ku qulqulaya saxaraha ku dhamaanaya Liibiya ku xiran waxay halkaa uga tageen oo halkaa geeyay waa shaqo la'aan waxa halkaa geeyay waa shaqo la'aan dhammaan intaa soo baxdayna maanta waa daba galayaan hadday shaqo waayaan wadda sama dhammaan dadka waxa wax soo baray waalidkood iyo hooyadood iyo aabahood hadduu xanuunsado aabihiis buu tegi jiray hadduu xanuunsado adeerkiis uu tegi jiray intaba waalidkood soo baray maanta waxay u soo baxeen qoobtii wax inay dadka u shaqeeyaan hadday maanta waayaan dowlad gacan qabato oo shaqo siisa wuxuu raasanayaa oday adeerkiisa boos baa la geynayaa booskan inta kale ka bacinaya qabiilkiis ku soo guraayaa duqa degmada Boosaaso injineer Yasiin Mire Maxamuud ayaa ballanqaad rasmi ah u sameeyay madaxda jaamacadda Bariga Afrika iyo waliba ardada wuxuuna sheegay inuu wax ka qaban doono wadada jaamacadda Bariga Afrika loo maro waxaan hadda u ballanqaaday jaamacadda Bariga Afrika wadada ay soo maraan ardaydu oo ka soo baxda laamiga ilaa jaamacadda inaan gelin doono solar si iftiin ugu noqoto gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Waciis Dhado oo halkaasii khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa ardayda iyo waliba madaxda iyo waliba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland ugu hambalyeeyay tiradan arday ah oo maanta ka baxday jaamacadda Bariga Afrika wuxuu sidoo kale sheegay in laba arday oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Bariga Afrika gaar ahaan xafladan in ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaan halkan ka ballan qaadayaa ardayga koowaad jaamacadda qaatay kan labaad iyo kan saddexaad waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda hoose saacadda laga bilaabo
وسيرك وزارة دكداها قاديد كبدل دقالن كبر عبدية دبوتلان عبد الله جامع سالح أي شيء إن أفقرا أيكوه يسوا أردد الصوماليات أريمه تهريب تا وحنو باقي أردد أرهير بوتلان يقولي بكوه الصوماليات با إن ذلك هو أي أمينان أو خيرات بدن لقيه ليو دلني أردد الصوم غير بوتلان دي وواردين تي كسوة تبعي ومركي جامعة كسارين تهريب قلي وأنا أقول لك أن أنا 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 isla markaana ay ka shaqeeyaan iyadoo dalka ay joogan dhalinyaro reer Puntland oo wax bartay taas oo wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland ugu baaqay arimahaasi taa iyada runtii waa culays halkana waxaan idin ka sheegayaa in badan aanu ka hadalay runtii iyadoo aanu kaga bilaabayno hay'adahan international community ga in aanu faray oo amarkaasiinay in aan la keenin karin qof shaqaala ah oo dibadda laga keenay oo aan reer Puntland ahayn iyadoo qof reer Puntland ku shaqalaya halkan shaqadaan uu qabal karo taana waa la haystaa si kastaba ahaatee jaamacadda bariga Afrika guud ahaan sanadkan waxa ka baxay arday gaaraysa 3306 arday oo guud ahaan ba ka baxday xarumaha kala duwan ee jaamacadda bariga Afrika xafladana waxay noqonaysaa tiishan 18 oo ka baxday jaamacadda bariga Afrika tan iyo markii 1999kii jaamacadda bariga Afrika la aasaasay Yuusuf Maxamuud idaacadda television ka SBC Boosaaso